السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر هو عمار محمد قناة كينا قيبت شحذ جوشة. موضوعنا شحذ جوشة صدق قيبات ويان واجه روح كده جينا سنة كور لبا قيبات بها هذا قيب عصب بقصود درنا أو أنلوس أو أنو فلانقين دون إن شاء الله ذات شخصيات كجوشة جاري يصوتي كده ميسي أما بوقت خدين تسوق أنا أن تسوق ديشير أنا أنلوس من دونه صوتها وإحنا أمسير يوقف قطو وقت الجلية وح إنه أدليست وح كفاية كراي سو حوين كانال كان قد تكون عصب تهاي نوصبير هديان نقول نوصبيرنا هديان نوصل بيتين اللي وده أصحاب تعيشها موضوعنا ما أنتم نقول دون كريبتو كارت عدد بدن بحث سوي ديسا سووا شقيس على عقد كريبتوها ما كفاية ديسا كرينا قاب كيلو سمانية ما دام الإكسبيرينس صدق ديسا ولا ذا أستاذ نلو ذاك إن شاء الله موضوع عن واحد قاصدي إن نلو ذاك كريبتوها قيبنا شهادة جوشة قيبة كنحسية وحنا نقول دون قيبة بدن أمريكا كوبا وحنا نشرح دون وام حل عقد حقيقة بلا من تسيلو أساسي وين تفهم كارس فيلسوفية كبعدي واحد قد ما كان فهم تقاب كوش شقيس سيستم كيجا سيدو كلا اللي هو الضوء وقف وقص سمين كريه دقالة بل لو ذاك دونا مركا قيبتو كواد بلا دور استاغنو waa maxay crypto waa maxay lacagta crypto inta aynu lacagta crypto dul tegin waxa weeyaan cryptography iyo currency la isku geeyeen so cryptography waxa sameyn doona insha Allah inaan mawduucyada kale nigu sharax wax ka dhigan tahay laakiin currency wada garanaysan waa lacagta caadiga oo sayurada dollarka shilinka ama meesha aad joogto lacagta lagu isticmaalo so waxa weeyaan waa lacag currency lagu sameeyo cryptography plus currency hadaba currency waxa weeyaan lacag digital ah oo online maxaa loogu baahan yahay bes imanaysa maxaa lagu baahanaa waxaan rabaa inaan ku tusaale ahaan oo kale haddii maanta aan mobilka ku siiyo intuu la eg yahay probability-ga inaan mobilka copy ka reebto zero sababtoo mobilka adiga qaata haddii aan maanta $50 ku dhiibo €100 ku siiyo intee la egtay inaan copy ka reebo probability haddii xataa copy aan ka reebo muu shaqaynaya no sababtoo lacag kasta waxay leedahay number ku qoran halkaas hadduu numberka lahayd ma shaqaynayso su'aashu waxay maantay lacagtan digitalka ee PayPal-ka online-ka saadka ah ee qofka mobilka loogu soo dirayo si lagu garan karayaa in ay shirkaddan u soo diraysay copy ka reebato in ay saadku copy ka reebatay qofkii markay lacagta u dirto ay 10 copy ku soo dirtay originalkiina iyadoo haysato waxay ahayd su'aal 35 sano ugu dambeysay la isweydiin lahaa hal ma la keeni karaa macquul ma tahay in shirkadaha baananku ay ka reebanayaan copy oo original u dhigi karaan 2008 bishii October baa waxa soo shacbaxay wax white paper la dhaho oo Satoshi Nakamoto qof lagu magacaabo ama shakhsi ama group lama kala garanayo baa waxa uu soo bandhigay system lagu xalinayo mushkilada waqtiga joogta so systemka waa maxay uu soo bandhigay isagoo ku qeexaya lacagta bitcoin-ka oo iyaduna insha Allah muuqaalada dambe nigu sharxi doono qaabka ay u shaqeyso iyo sida uu shaqeynayso oo aaminsanahay noqon doonto lacag ka qaalisan dhowto dahabka marka aad fahanto systemkan iyo baalka qaabka uu shaqeynayaan waxa weeye waad fahmi doontaa qiimaha uu leeyahay so waxa sameynaya marka koobaad waa maxay systemka uu soo bandhigay waxa jira laba system la yiraahdo centralized iyo system la dhaho decentralized systemka centralized waxa weeye waa system meel kale laga maamulo systemka decentralized kalena waxa weeye waa system dadka oo dhan u dhaxeeya dadku si wada jira u maamulaan aan meel kale laga maamulo tusaalahaan maxaad ku garanaysaa centralized waxa kamid ah imka WhatsApp oo kale markaan anigu maanta Axmed lacag u diro ama Axmed aan qoraal u diro wuxuu marayaa WhatsApp-ka uu la socdaa shirkadu inaan qoraal u diro soo dataagi bay haystaan مثلا bangiga oo kale maanta haduu qof saad adu dirto qof aad Soomaaliland jooga oo Soomaaliya u diro shirkadu waxay ka warhaysaa lacag isku dir ama hadii aad qof online ugu dirto PayPal-ka hada lacag lagaga jarto PayPal-ku wuxuu u dhaxeeyaa labadii qof systemka waxa la yiraahdaa centralized meel kale hata laga maamulo anytime baa kontada laga xidhi karaya waqtigay doonaan baa kontada laga xidhi karaya waqtiga doonaan lacagta laga joojin karaya soo ma garan karaysid xilliga laga joojiyo qala samayso soo waxa meel kale hata laga maamulo decentralized ku hadda uu ka duwanaanaya dadka la socda wixii meesha ku jiro kale tusaale ahaan oo kale A B C iyo D baa meesha ku jira soo haddii uu A u diro B $100 waxa la socda C iyo D iyo E waxay markale hata ilbriqs gudahood eegayaan kontada A in ay ku jirto $100 waxay ansixinayaan second wax ka yar in ay lacagta ku jirto ka bacda loo sideena transaction ku dhacay marka waxa la ogaanaya lacagtii uu haystay A inay haysato hata B taa waxaan igu sharxi doonaa exactly soo shaqeynaya blockchain-ka iyo qaybta markaan crypto aan bitcoin-ka imano soo ka hadda waxaan imanaya maadaama qaybta aad imanay ay adagtahay inaad fahanto systemka bal aan imano blockchain nan maqashaa dhici karaysa waa maxay block waxa weeye waa block meel xiran ejaan oo silsiladiya maxaa keenaya systemkii marka aad fahanto is amazing waxaad garanaysaa awoodda ay leedahay lacagtan iyo amniga ay leedahay iyo in ay adag tahay weligaa ma maqlaysid lacagta la jabsaday bangi baa la jabsaday in exchange la jabsaday waa dhici karaysa imse jeer baad maqashay bangi baa loo dhacay imse jeer baad maqashay wax loo dhacay baan baa loo dhacay laakiin weligaa ma maqli karaysid in cryptada dhexdeeda la jabsado ama lacag laga dhex qaato waa dis qaabka u shaqeynaya
blog waxa weeyaan waa systemka wax ku shaqeynaya tusaale ahaan halkii blog wuxuu samaysaa 10 daqiiqo waxaan dhahnay a b c d iyo d shanta qof waxay la socdaan wixii isbedel sameynaya so 10kii daqiiqaba transaction ka dhaca waxa la isku diro waxa la kala goosdo waxay noqonaysaa hal blog waxay sameynaysaa chain silsilad waxa bilaamaya blogii kale ku xigay kabacdi saas awgeed baa loo leeyahay blockchain waa blog isxidhay chain silsiladii oo 6 samaysmay maadaama transaction-kii dhacay baa number noqonaya wuxuu xidhayaa blogii kale furaya 10kii daqiiqana baalkii waa sii samaysmay haddaba dhegeyso haddaba kan blog haddii aa qofku rabo in uu dhaco in lacagta la dhaco waa in uu soo bedelo dadkan xogtii ay hayeen oo dhan waxaan dhahnay xogtu dadku iska warhaya si aad lacagta u dhacdo haddaba blog waxaan dhahay 10 daqiiqo samaysmay qofka hadduu rabo inuu blog jabsado waxa weeye waa inuu xaliyo 206 la tusaaray labo waa ku dhawaad hal blog inuu jabiyo qofku wuxuu u baahan yahay 10 saacadood so haddii 10kii daqiiqaba hal blog samaysmayo uu baahan yahay qofku ku dhawaad 10 saacadood inuu blogga soo jabiyo si uu lacag u dhaco intee ku qaadanaysaa wax 2008 soo samaysmay inuu soo wada jabiyo si uu hadda lacag u dhaco it's impossible sababtoo waqtigan halka blog uu sameynaya saacadii baa 10 blog oo kala samaysmaya so it is impossible way in uu qofku soo jabin karayo bitcoinadii ama systemkii dhacay si uu qalad u sameeyo marka qaarkood waxa ka soo dhex bilaaba meesha dhexdeeda marka ay sushtim la sameeyo marka la codeynay insha Allah folks xagga dambe igu sharxi doona casharada soo socda igu sharxi doona si ay u yimaadaan marka xogta la isku keenayo qofka la jeegareynayo 10kii daqiiqaba sida dimuqraadiga oo kala la eega dad mining la dhaho oo sheegnaa ni sharxi doono ba waxay ku aaminayaan waa qaab lacagteedan looga sameeyo in uu qofku transaction-ka u dhaco kale 10 daqiiqo gudaheega kale marka hadhow tolo waxay eegayaan in qofkan waxa uu diraya uu sax yahay ka bacdi markay wada saxiyaan qof walba waxa la eegaya 50% meesha ugu badan ka bacdi blog saas soo xirmaya kii kala bilaamay haday kuwa kale xog kala haystaan qasab meesha badan waa inay raacaan oo systemka dimuqraadiga so muuqaalada man exactly qaabkan igu sharxi doona insha Allah iyo qaabka uu shaqeynaya kuwa mining ka shaqeynaya lacagtan sida uu sameeyaa systematically sida uu shaqeeyaan qaybtoodu maadaama way adag tahay marka hadii kugu sameeyaan ku tusay waxaan kula qaybsan doonaa shaashada qaabka uu shaqeeyo exactly baan ku tusi doonaa wuxuu noqon doonaa baal taxana oo xiran hadda waxaan rajeynayaa inaad fahanto qaabka nidaamka decentralized-ka iyo centralized-ka iyo inay macquul ahayn in la dhici karayo blog in aynan maskaxa soo gali kareen in ay adag tahay in la jabsan karayo bitcoin aan la dhici karayo sida ay u fududayna bangiga loo dhaco sababtoo maanta hadduu qof isku dayo inuu bangi dhaco xog kasta qof kasta xogtiisa si fudud buu heli karaa waxay ku xiran tahay maadaama meel kale hatii taala waa centralized laakiin systemka kale decentralized waxa weeyaan dadkoo dhan uu ka dhaxeynaya inuu dhaco waa inuu qof walbaaba information been u gudbiyo inuu waxaan lacagtan hay imso qof baa ku jirta malaayiin baa ku jirta so malaayiinkaas oo dhan waa inuu xog qalad geeyo marka waxa la nidaamka centralized-ku marka ay dad badan soo galaan amnigiisa daciif halka decentralized-ku marka ay dad badan soo galaan oo amnigiisu si adkaa maadaama uu shaqeynaya meta alfislo oo ah networking hadba dadka ku jira marka ay badan yihiin amnigiisu si kobcaya so waxaan sameyn doonaa muuqaalada masha Allah inaan habahaba nigu soo bandhigo qaabka loo furto qaabka mining uu shaqeeyo qaabka staking looga shaqeeyo qaabka bending loo sameeyo 6 wado uga sameyn karayso dhaqaale laakiin ma jiro waxaan ku guarantee oran karayo oo jirto lacag si fudud loo sameeyo waxaad u baahan tahay cilmiga inaad fahanto